hay'adda khayriga raxmay weeriyeen mas'uuliyiinka socda gudiga wana firisti xumaareebista ayaa deeq raashin gaarsiiyay dadka abaaru soo barkiciyeen ee gobolada bariga Soomaaliland dadkani oo degan deegaanada u dhaxeeya dila ilaa alay baday raashinkan kala duwan ee gaarsiisay hay'adda khayriga raxmay ayaa halkaas lagu qaybiyay intay socotay munaasabadii raashin qaybintana waxa halkaas laga jeediyay dadka kala duwan ugu horeyntiina waxa halkaas ka hadlay gudoomiyaha hay'adda khayriga raxmay Sheikh Cabdulla Maxamed Ibrahim waxaanu tilmaamay maanta waxaan halkan ku qaybinay 200 oo qoys raashinkood baan ku qaybinay een waa raashin yar kale laakiin insha Allah waxaan Ilaahay ka bareynaa inta maanta ka faa'iideystay roobka ayaan meel ku wadiin inta maanta ka faa'iideystay waxaan leenahay insha Allah Abdullahi Kariim abaar adag ba haysta dadka dhaxan ba haysta dhibaato haysta Ilaahay baa naga soo furan doona insha Allah Abdullahi Kariim laakiin jumcada raxma waxay ka jawaabaysaa uun duruufta adag ee haysta ay kulli ka jawaabaysaa mar kale waxaanu Ilaahay u bareynaa umada in Ilaahay sayo qadir raxmaan ah Ilaahay u adeego umada kale waxaan ugu baaqaynaa kulli in hadal ka soo jawaabaan hawshan meesha ka jirta waxaan ku soo dhawaynayaa Cabdixakeen Shaarad oo jid garabka taagan dhinacoodayguna waxa halkaas ka hadlay xubnii ka socday gudiga wanaag firisii xumaareebista waxaan idhaahdeen 100 ba maanta lagu qaybinayaa meeshan oo ah galbeedka kala bayd aan marka dadka muslimiinta ee kale ee jooga meel kasto oo maq ay maqlayaan qeyl dhaankaas dadkaas aan waxba haysan ee ka soo boqolay meelo fogfog ee u yimi walaalahood galbeedka degan ee maanta ki deganaa hore u deganaa iyo ki u yimiba ay isku mid noqdeen waxaanu weydiineynaa oo aanu ka codsanaynaa qof kasto maqlaa inuu u soo gurmado oo uu gurmad muujiyo waa maalintii la isku gurmanayay waxa weeyaan isku kaashada samafalka iyo Ilaahay cabsidiisa midka labaad ee kale waxa weeyaan Ilaahay wuxuu noo sheegay lantana lul birra hataa tunfiqu mimma tuhibun Ilaahay wuxuu waxa weeyaan Ilaahay wuxuu waxa weeyaan wanaag samafalka gaari maysaan ilaa waxa jicishina bixisan Ilaahay ansaarta wuxuu ku amaanay inay wixii ay naftooda u baahnayd iska dhaaf yacno inay sideen dheeraad intay areeraha iska dhigeen hadana ay ku bakhayleen waxa Ilaahay ku amaanay ansaartii waxa weeyaan Madiina deganayd ee waxa weeyaan soo dhaweeyay muhaajiriintii Makka ka soo qaxay wayu siruna ala anfusi walaw kana bihim khasaasatu walladina tabawwa'u dara wal iimana min qablihim yuhibbuna man haajara ilayhim wala yajiduna fi sudurihim haajatan mimma utu ويؤثرون على انفسهم ولو كان بهم خصاصه ومن يغش عن نفسه فاولئك هم المفلحون دينودنا ددكن ابارتو سامايسه كوسغن ديغانداس ايا كدرن خريي تيقدن لا سو غارسيي وحانا تلمامن اهيرو نو قيبيه واساي نغا راغت كل خايم كوال اسكا ايل درن يا واي دين كان يمكن نسوق كان كصبحنا يا بل غوبد لي ها halkaad sida ayan nabad iyo nolosha aad idinkuna nooleeyay si weeyaan bari haytada yagaag soo gudub meesha la bari leesana ilaahay wuu kaaray dee oo iskan macaysan oo dul wareegsan dee ilaahay ma awdeen leeyahay hawlo diyo si cidasi dadku qolaha iska baahay runtii aad isiga baahay idinkuna diwa ma sidii waxa ma keentay ilaahay ma hadii weeyay dadbiin kida leeyahay dadkuna runtii iyad dalgalwaa iyo xooliyo garwaa idinkii iyo xooliyo iska deesi Ismaan Ahmed Ismaan Star TV Hargeysa.